badan beelaha Soomaaliyeed ayaa looga bartay marka ay doonayaan inay xuquuqdooda ka doodaan in ay kulamo isugu yimaadaan oo ay si fadhi ah uga shiraan danahooda, balse tani waa mid ku cusub deegaanada Hirshabelle, gaar ahaana duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bulshada ku dhaqan deegaanka Xaaji Cali ayaa isu soo baxan ku dalbanayay xuquuq ay sheegeen inay kaga maqan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna baaq u direen beelo walaalo ay yihiin oo ay sheegeen inay in muddo ah ay haysteen laba kursi oo ay leeyihiin shacabka ku dhaqan deegaanka Xaaji Cali oo qiyaastii 25 kiiloomitir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin dowladeed ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan sameynay gogol weyn, waxaan ka dhignay xamar, waxaan isugu yimid baasha iyo baas kale walaashada walaalood ah oo la habar nugaal. Waxay go'aansadeen labadaas kursi oo ay haysteen dadka walaalaha 8 sano in maanta ay soo qaataan labadan beelo oo walaalaha. Xamar waa ku itifaaqeen, xamar waa waajibeen. Maanta waxaa loo isugu yimid xaruur Xaaji Cali dadka beledkan ku nool oo arrintan culays ay ku haysa inay ayaga maanta waajibiyaan, waana waajibiyeen. Waxaan u faraynaa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Muddulood, waxa ay raadinayeen ama ay xeerinayeen waxay tahay Soomaali ma taqaana fadqala iyo yacni yaa loo horseedin, maahine xuquuqdooda mar walbaba waa qaada kareen, waana u taagan yihiin. Waxaad moodaa biyaha inay ma taqaana hoosta loo keenay. Meeshu waxay isugu timid beled iyo baadiyo iyo koodi Yurub jiray, waa inay xuquuqdooda heshaa sida horeba looga hadlay. Waxaa la yiri hadda koor waxay rabaa inaan idin kugu daro. Waxaan rabnaa inaan digniin u dirno kuwa caadaystay inay duufsadaan xuquuqda aan leenahay. Runtii ma ahan inay doqonnimo nooga maqan tahay, aanbaan nahay kuwaan wax garan, laakiin waxaan ceebta la diidaynaa abgaalaan la diidaynaa, waxaan la diidaynaa rati abgaal, waxaan ceebta la diidaynaa Caruurna Muuse. Waxbay isku dileen waa ceeb walaalayaal ha kasbina. Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulada dalka ayaa inta badan soo bandhigayay cabashooyin ay ka qabaan dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka. Sagal Siman, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.